كلنتي وعن دا وضيال هلكني وشبيلة تي في برامجك وديرد شبيلة وحن هي عبد العزيز الجولد قضى بعض برامجك اللي كان عتقد دون دونتانو حكم ده وزير كمالية ده حكومة دا صوماليا أو الشيء إن صوماليا هذا وحي كتم بيلقى عفين دونه ديمه اللي أقول لها ورسي جارة وتي في كشبيلة وسيا يعني برامجك يدين كوجسوا قبين دونه sidoo kale barnaamijku waxa ku daawan doontaan Soomaaliya oo yeelanaysa dastuur cusub marka la gaaro sanadka 2020ka hadaba qaabkee ee lagu gaari karo arintaas warbixin arinta la xiriira ayaa barnaamijka ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxa ku daawan doontaan nolosha gabar Soomaaliyeed oo biyo dhabarkeeda ku dhaamin jirtay ayaa hadda isbedeshay lacag ayaa la gaarsiyay waxaan isoo gudbin doonaa maamulka TV-ga Shabeelle oo lacagtaas gaarsiyay kadib markii dalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Mareykanka ay gabadhaan ugu deeqeen sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Soomaaliya oo hirgelinaysa dadaallo ay canshuur ururin ay kaga sameeyneysa Muqdisho meelo kale oo dalka Soomaaliya ka mid ah sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa iyaga dhanka kale waxa ay sheegeen in ay wadaan qorsheyaal laga hirgelinayo marka la gaaro sanadka 2020ka gudaha dalka Soomaaliya in ay doorasho ka dhacdo hadaba qaabkee doorasho ugu dhici karta dalka barnaamijka idinku ugu soo gudbin doona qodobada iyo qodob kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan u diyaar garoobay hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook ga YouTube ka Shabeelle TV waagaa in daawadiyal aan ku bilaabay barnaamijkeena dirada Shabeelle Soomaaliya ayaa yeelanayso dastuur marka la gaaro sanadka 2020ka Soomaaliya ayaa yeelan doonta dastuur cusub bisha Juun ee sanadka 2020ka sidaasna waxaa lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay dhamaadkii shirkii madash iskaashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho wafuudka kala socotay konton dal iyo dowladda Soomaaliya oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa lagu sheegay in xilligaas lagu suurtagelin doono iskaashi qaybaha kala duwan ee ku lug leh arinta Soomaaliya waxay ka dhabeynaysaa inay dhameystirto dib u eegista dastuurka bisha Juun 2020ka waxaana la sameyn doonaa isbeddello qodob qaar ee dastuurka federaalka lana sameeyo maxkamad dastuuri ah iyo guddi adeega garsoorka ayaa lagu yiri war laga soo saaray kulanka Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogaha waxay ku heshiiyeen in la sameeyo waxay ku heshiiyeen wax la yiraahdo mutual accountability framework oo ah isla xisaabtanka ee loo dhayay kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaar ah oo u baahan wax qabad iyo resources intaba sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horeysa bisha December 2020ka beesha caalamku waxay sheegeen horumarka laga gaaray arrimo muhiim ah sida xoojinta iskaashiga siyaasadeed dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada geesa kale warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in baarlamaanka iyo hay'adaha fulinta ay doonayaan in laga soo saaro sharci doorashooyin bisha December ee 2019ka xildhibaanadu waxay booqan doonaan maamul goboleedyada si ay u ururiyaan aragtida shacabka ee ku saabsan sharciga doorashooyinka qaranka kulankan ayaa ku baaqaya in iskaashi dhow u dhexmaro dowladda federaalka iyo waliba maamul goboleedyada si loo dardargeliyo howlaha sugaya in la fuliyo dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo waxay ugu jirtaa sidii dhanka maaliyadda iyo waliba qarashaadka dowladda loo mareen lahaa
وزير كمالية حكومة الصومالية أي وحى أو تلمامي إن هذا لقى عفين يديمه الصومالية لولها عبد الرحمن دعالة بيلة وزير كمالية حكومة الصومالية أو رئيس إدارة سين التي في قشبة إلا أي وحى وشيء إن هذا الدولة الصومالية أمل وناكسن أم رئيس قاب كي دين تلقى عفينها وريه نصف عثمان أي لا كورنتي إسلام كان ودي سهل كأم رئيان قرشوين ككو آدن دين عفين الصومالية وحيالا بدن با لغا هادلي رنكي شركن نغالو قيب وكاها نغالو قيب وكاها لكن واشر لغو لفقور ايي وحوالا صومالي قبان اسابا اما نغالها نغطو اما امنيق ايو بموها جاستيس كا نغطو بموها اما ها نغطو ارما بموها ارما كالا دولد دو اي قبان اسو مركا ارما سودا با لغا حقا نغالها waxa laga hadlay waxa aan isku ogeynay halkay marayaan wadan ku taaganahay wadadeen cabis leedahay baan ku taaganahay waxyaalo badan baa loogu talagalay inaan qabano sanadku intaan u dhamaan beel walba aakhirkeeda waxba la doonay la qabto waxa laga hadlay marka halkaan taaganahay maanta si fiican wala isku afartay waxana la siiyay yani in aan diyaar nahay waxa loo baahan yahay baan qaban karno ayaa meesha ka soo baxday marka si fiican buu soo dhamaaday shirkaas waxaan ku faraxsan oo kale in shirno aan oo kala baaxad dali Soomaalidu qaban karto dadka isku yeeri karto maamuli karto dhameystiri karto oo halka lagu kala tagi karo halkii aan awl meel kale ka tagi lahayn marka aad baan ugu faraxsanahay madama shirkan ajandaha maaliyadda uu ka mid ahaa qayb ma ka noqon karaa horumarinta dhaqaalaha dalka way ka mid noqon kartaa waxa dhaqaalaha xaqiisa waxa qowda la saaray waxa weeyaan geedi socodka deen cafiska ayaa qoya qowda la saaray ila deynta la inaga cafiyo dhaqaale badan oo lagu keenay ma jirto waxaan ognahay marka waxa laga wada hadlayaa waxa weeyaan si deynta la idinka cafiyo si si lacag oo far badan la idinku furo oo deeqa halkeed maraysan bay ahayd meeshaas ay ahay waxaan ka waran shirkii ballaarnaan ku lahayn adisooba ayaan ka waranay ayaga laftoodana way ka warqabaan marka is xisaabin bay ahayd wixii aan ku balanayna qabno halkeen gaarsiisnay marka si fiican ba ayaa magaranaysa looga ayaa la iskula la faguray waana la isla gartay inaan halkii loo baahnaa taaganahay waxoogaana kaba horeyna meelaha qaar kale isbeddelka dhaqaalaha waxyaalo badan baa ka mid ah daah furnaanta ka mid ah waxaad soo heshaba in la isla ogaado meeshay ku baxayaan sida loo soo ururinayo maamulka resourceska ama khayraadkan leenahay isla ogaanshahaas mid ka ah diyaarinta budgetka miisaaniyadda oo iyaduna mid la isla ogyahay kharashka bixintiisa oo lagu bixinayo hab la isla ogyahay ayaa iyaguna ka mid ah marka waxyaalo badan ururinta dakhliga ka mid ah iyo kordhinta dakhliga ka mid ah waxaa ka mid ah qawaaniinta imika baarlamaanka hor yaalay soo qoridooda iyo soo hagaajintooda iyo soo habayntooda ka mid ah marka runtii waxaan anigu islaahay waxa weeye iyaguna nala garteen in wax badan la qabtay aad baad u mahadsantahay ugu dambeyn in Soomaaliya deynta laga cafiyo maxaa kaga dhiman shirkanse maxaa looga hadlayay arrimaha deyn cafinta dalka deyn cafistu waxa ahayd meesha ugu weyn ee lagaba hadlayay ahayd dhaqaalahana qayb weyn baa deyn cafinta ah runtii waa laga wada hadlay halkan taaganay waa sheegnay iyaguna way nala garteen deyn cafintu wax badan bay u baahan tahay in la qabto inaga waxba la inooga baahan yahay beesha caalamkana waxba looga baahan yahay annaga waxay nooga baahnaa waanan qabanay ilaa waqtiga loo baahan yahay waxay in la qabto la doonay December iyo waxay ka dambeeyeen waa qabanaynaa baan idhi waxaan inaga go'antay deynan qabanno haddii kale maanaan saxaaneen marka deyn cafintaas ay u baahan tahay iyaguna waxay u baahan yihiin dadkii deymaha inagu haweeyaan inay deymahooda meel ku sheegaan oo deymahooda siday u cafin lahaayeen habkeeda galaan oo budgetkooda soo geliyaan oo dabeytan marka asalaamu calaykum. waaga ka hen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminkana waxaa maanta ifraax iyo qoyskeeda la gaarsiiyey lacag dhan $1,617 oo ay ku deeqeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Mareykanka. Lacagtan ayaa waxaa gaarsiiyey maamulka TV-ga shabeelle kadib markii gabadhan laga baahiyey muuqaalkeeda iyadoo
biyo dhabarkeeda ku sida warbixin arrintaas ku saabsan waxaa sii qaada dhigaya wariyaheenna maxamuud soo faysan oo ka mid ahaa wariyaashii maanta booday qoyskaasi. Waxaa gaariga nagu wada aniga iyo muuqaal duuba Yaasir Abuukar Sheekh Maxamuud oo ah agaasimka guud ee idaacadda iyo TV-ga Shabeelle. Saacadu waa 10:00 barqanimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Socdaalka iyaguna wuxuu daaran yahay aqal cooshada ka samaysan oo ay ku wada nool yihiin Ifraax Ilyaas iyo qoyskeeda. Sheekada Ifraax haddii aan dib idinku celiyo waxay ahayd inan yar oo 10 jir ah, aabbala'aan iyo arrar xumo kalena ay u dheereyd in maalin kasta dusheeda ay ku qaado 20 la biyo ah iyadoo kabala. Muuqaal Shabeelle ay ka duubtay ayaa horseed u noqday nolol ka duwan midii hore iyo natiijo wanaagsan. Oo Ifraax u suurta gelisay inay wax la qaybsato caruurta aynigeeda ah. Agaasime Abuukar ayaa faahfaahinaya lacag cadadkeedu yahay $1,617 oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Mareykanka ku sugan islamarkaana hurmud uu u yahay Cabdirasaaq Cabdullaahi Yuusuf ay u soo wakiisheen si uu u gaarsiiyo qoyskan soo jiitay indhaha iyo qalbiga weli qoyan ee dadka Soomaalinimada ku abtirsada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Asalaamu Calaykum Waraxmatullaahi Wabarakaatuhu. Maanta waxaan halkan u imaanay deeq yar oo lacag ah inaan gaarsiino gabadhii yareed ee muuqaalkeeda u baahiyay TV-ga Shabeelle ku shaqeynaysay biyaha loo geeyo ciidaha ama dariska ah. Runtii waa gabadh aad u yar, inta liter imba inta kiilad u biyo ay qaadaysana wax suuragal ma ahayn. Dad Soomaaliyeed qurba joog ah, qaasatan Ameerika jooga oo ka damqaday gabadha sariista nolosha adag ay waalidkeed ku saacideyso iyo culayska ay xambaarsan tahay oo ka damqaday ayaa u gartay in ay gabadhii nolosheeda wax ka bedelaan. Agaasimaha shabakada warbaahinta Shabeelle Abuukar ayaa uga mahadceliyay islamarkaana u duceeyay dadka muxsiniinta ah ee qoyskan tabaaleysan garab qabtay, wuxuuna xusay sadaqadu inay maalka badiso, balaayada xijaabto, awlaadda baari ka dhigto sida diinteena naxariista badan ee islaamku sheegtay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri lan tanaanul birra xataa tunfiqu mimaa tuxibuuna, qofka samafal ma gaaro, wanaag ma gaaro, biri ma gaaro ilaa wax uu jecel yahay uu bixiyo, wuxuu naftiisa u jecel yahay ilaa uu bixiyo. Runtii qof ku nool qabowgaas ku nool ee shaqaynaya inuu xoolihiisii maanta gabadhaas yariista ah uu waxbarasho iyo nolol kale uu sameeyo uu gartay, runtii waxaan dhihi karaa waa samafal biri uu gaaray. Ajir Allah ka siiyo dadka kale Soomaalidana ayagana sidoo kale aniga aan ugu horeeyana waa inay dadka ay ka rooyihiin ay saacidaan oo ay kaalmeeyaan. Sadaqada wax badan ayay tartaa, maalkay badisaa, qofka naftiisa dhowrtaa, ammaankiisa wax ka qaataa, awlaadiisa baari ka dhigtaa, adduunya aakhirataa meel leedahay, wax la bixiyo iyada uu khayr badan. Marka waxaan kula daarmaa cid walba cidda ay ka run tahay in ay kaalmeyso insha Allahu tacaala. Intaas kadib Maama Aamino oo ah ayada soo korisay Ifraax Ilyaas ayaa iyadoo qiiraysan maamulka ka gudoontay lacagta waxayna u ducaysay walaalihii soo dhiibay. Anigoo ah Aamin Maxamed Qaasan, Ifraax ayadeedan ahay, waana arkay in wiilish walaalahayga waa waxay ii keeneen oo maanta garab ay igu siiyeen iyo inta soo dhiibtay walaalaha maanta oo dhaabicayga micnaha ka gubtay iyo cunugtaasi saqiirta masaakiinta agoonta oo micnaha dhaabaceed ay ku gubteen. Waa idin salaamayaa salaanka bacdigeeda. Ilaahay waxaa idinka baryaa ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay idin siiyo oo Ilaahay meeshiina uu idinku dhaafo. Ilaahay idinkiis idinkaana ahayn sida aniga iga farxisan oo Ilaahay idinka farxiyo. Duhur waaye oo faasaxada idin soo maro. Dhibka aniga ihaysta maanta iga bixisan Ilaahay idinka bixiyo. Muslimku walaalahaygan oo maanta aniga maanta garab isiina idinla shaqeynaya oo maanta waddanka isla joogna, waxaan ayagana ku codsanaa inuu Ilaahay bedelkooda wax khayr qabo, inuu Ilaahay yadooda soo geliyo oo Ilaahay owlaadooda ula koriyo. Waxay ii keenaan $1,617 ii keenaan. Ilaahay khayr asiyo ayagana oraxdan ay ii socdaan. Ilaahay idinkiis idinkaana ahaa. Thank you.
واقعك إن دعوة ديال ولي واحد دواني سان برامج كا دي رد شبيل قد بدأ كل كجر برامج كينا وحاكم دا دولد سوماليا ايا ودو دادالو عنشور ارورين اه إن كستوي جيران ديبات توين هوشو اي كاد عيسو ديگانو آن نبط ودا اهين سيدا او شاق سرقال سروكا ترسان وسارة دا مالية دا أول هذا وكالة وارك تركيا. مركيان حفيز كقبتي سنة كي لابد يكون أفريد تبانكي مجرين حفيز سوح كوالة وشقينة بشي وحان سؤلورين جيرنا إلى صدن كون أو دولار أو أنك قادي جيرنا السوقية دا مقدشا يويري محي الدين حسن جوريس أو أقاسمها واحدة عن شورها بريغا أول هذا وكالة وارك أنا الدول إدالك سي تركيا. وحاو الشيغي سي لو كرديو دخليغا لونا هلو أديك بلشي أو لو قبتو دادك سوماليات وسارة دا ماليات دا اي لكولان تاي قنعساتادا اي ناكوغان عيسا إن اي فهمان فايدة دا اي لاداها يبحين تا عنشورها وحان حوجينا شرعيغا عنشورها أو آن هوري وهو القل اهين وحان صوصار ناي بونوين عنشور لوشارو بابور تواوين يوكوا قنعسيغا سيدا او يري جرس هذا وحان أرورينا تدب إلا صدن إساقال مليون أو دولار أو آنكا قادنا مقدش أو كليا أيو سي راعيي جرس وحاو الشيغي إن واحدة سي عنشورتا بريغا إلا شقيان بوليس غارة أو قعانكا سيع أرورينتا عنشورتا وحال قياسيا إن بقلال شركاتود أو قدها يدبادة أي مقدش أو كليهين قناعسيو شقاله هودانا وحي بيحيان عنشور لغاتشارو مشاراتك بشي inkastoo la wado canshuur ururin haddana mararka qaar waxa la bartilmaameeyaa canshuur ururiyasha oo ay al-shabaab weerarto mararka qaar canshuur ururiyashu waa la bartilmaameeyaa ama waa la dilaa iyaga oo shaqooyinka wata laakiin hadda arinta hoos bay u dhacday ayuu yiri jurus wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hadda wado wadada dadaal la yelanayso dowlad goboleedyada si loo mideeyo canshuuraha laga aruuriyo guud ahaan dalka gudaan daawadayaal intaas ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle xilligan oo kale aad ka daawataa TV ga shabeelle waxaan ahay Cabdi Asaar Guuleed sidaas ina wad galiyo wasalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh maskaxla gudadaaliyo ilaan karasho waama buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waama Thank you.